waa toddobaad kale oo ay muqdisho martigelinayso shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. halkan caasimaddu Oktoobar sanadkii hore ayay ku kala tageen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu markii ay saxiixeen heshiiska iyo habraacyada doorashada ee dalka, kuna mudaysnaa in doorashada madaxweynenimadu ay dhacdo 8 February ee sanadkan 2021 lana soo dhaafay. isjiid kala shaki iyo danaysiga siyaasiga kadib 180 maalmood gadaashood ayay dhinacyadu hadda isugu tageen Muqdisho. waxaa ka horreeya natiijo la'aantii shirkii Dhuusamareeb iyo afgaradkii guddiga farsamada ee Baydhabo oo ay dib uga gurteen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. dhowr dhacdo ayaa ku cusub shirkan Muqdisho oo u baahan inaad ogaato ka hor inta aan natiijada soo bixi doonto falanqayn lagu samayn, waxaana ay kala yihiin. shirku hadda waxa uu ku qabsoomayaa xayndaabka amnigiisa la sugo ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. waa halkii 49 bilood ka hor lagu doortay madaxweyne Farmaajo. cadaadiska ugu badan ee ay madasha ku imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa kan dowladda Mareykanka oo 4 maalmood ka hor ku wargelisay fiila Soomaaliya imaanshaha xubnahan. waxaa la dejiyay oo kale gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, sababtuna waa cabsida xagga amniga ah. labada maamul waxay la yimaadeen dhoolatus ciidan gudaha garoonka Muqdisho. hore ayay u dhici jirtay dhacdadan, balse markan waxaa ku jira garnaylada garbaha laga tuuro, waxayna ay ka kala yimaadeen Kismaayo iyo Boosaaso oo labadaba ay kaabiga ku hayaan furimo argagixiso. Cali Goodlaawe markiisi koowaad ayay ka dhignaan doontaa ee uu madasha Muqdisho kaga qayb galo shirka, laakiin waxa uu joogay Dhuusamareeb oo Siciidani uu ku sifeeyay inuu ahaa dhagayste aan daalin. qoorqoor iyo lafta gareen oo bilowgii soo joogay kulamada adag waxay u muuqdaan kuwo xilligan eeda badan ka tirsanaya saaxiibkooda Siciidani, waxayna bilowga ku baaqidda shirkan dib isugu dhigeen ilaa ay shuruud ka dhigeen imaanshaha Muqdisho ee Siciidani. Axmed Madoobe iyo Dani waxay u baahan doonaan dhowr maalmood oo ay sameeyaan wax u muuqda dhoolatus siyaasadeed, kaas oo ah qorshaha labaad ee dhoolatuska ciidan, waana la kulmidda mucaaradka ay geed fadhiga u ahaayeen saaxiibadooda siyaasadda ee Muqdisho ku sugan muddana ay isbaac waayeen. fiila Soomaaliya waxay isku aragtaa inay samaysay tanaasul kasta oo baahi loo qabay. 3 jeer oo farmaajaha mudaxilaadku ka dhammaaday uu cilaamiyay shirna ay gooyeen labadan maamul. hadda ay yimaadeen markii beesha caalamku cadaadisyadeeda adeegsatay, waxayna fiiladu rumaysan tahay inay ka tanaasuleen goobta shirka iyo amnigaba. laakiin fiila Soomaaliya waxay doonaysaa in hal maalin gudaheedu noqdo shirka oo dhan laguna soo koobo saxiixidda afgaradkii Baydhaba, aan dib loo furin dhammaan heshiisyadii iyo qodobadii looga dooday Baydhaba. qodobka 9aad waa Dani iyo Madoobe waxay doonayaan qodobada dib loo wada furo lana geliyo dood cusub oo qaadan doonta maalmo kale oo dheeraad ah. ka sogow 9 qodob, haddana ifafaalaha rajada laga qabi karo kulanka waa in la helo tanaasul dhinacyada ah. waxa ay Puntland iyo Jubbaland doonayaan 5 qodob oo 3 ka mid ay u arkaan geedka go'an ay tahay in mar kale Farmaajo aqbalo ama shirka lagu kala tago. kan koobaad waa in afgaradka Baydhabo dib loo furo, laga doodo arrinta kuraasta Somaliland ay u arkaan in xal laga gaarin, maadaama weli tabasho ay muujinayaan garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi gudoomiyaha aqalka sare uu hogaaminayo. 2 in amniga doorashada lagu wareejiyo cid kale oo ahayn laamaha amniga Soomaaliya. amniga doorashadu maaha kan maalinta doorashada, waa in taliyaasha ciidamadu aysan saameyn ku yeelan amniga kuraasta lagu dooranayo Muqdisho iyo dowlad goboleedyada kale ee ay gacansaarka la leedahay dowladda federaalku. in Farmaajo ka dhex baxo qorshaha socodsiinta doorashada, uuna qoro warqadda caddaynta inuu dhammaaday mudaxileedkiisa, uusan saameyn ku yeelan karin samayna karin xilka qaadis, magacaabid iyo nooc kasta oo go'aan ah, balse uu noqdo kusimo aan saxiix iyo go'aan toona lahayn. qodobka 4aad waa in beesha caalamku ay noqoto cidda leh damaanad qaadka fulinta heshiiska, taasoo sida muuqata ay la doonayaan fiiladu inay sidaas oo kale iyana maqasho warkaas. qodobka 5aad oo ay tanaasul ka samayn karaan labada dhinac ee Puntland iyo Jubbaland waa in madasha midowga musharaxiinta ee la kulmay Ra'iisul Wasaare Rooble qayb laga siiyo saxiixa heshiiska u dambeeya. laakiin taasi waxay cabsi ka qabaan in beesha caalamku ay u aragto in dib loo furayo heshiiskii 17 Sebtembar oo ay waardiye adag dhinacaasi ka hayso. fiila Soomaaliya iyo maamulada safkeeda sida ay falanqeeyaasha siyaasaddu rumaysan yihiin waxa ay doonayaan in la sameeyo 4 ilaa 3 qodob oo ay u arkaan guul siyaasadeed.
waa in la saxiixay safgaradkii Baydhabo oo aan laga hadlin wax kale oo ay tahay qodobada ka hadalkooda in hore looga soo heshiiyey guddiyadii farsamana ay si isku mid isugu afgarteen. 2 in la dedejiyo dib u eegista guddiyada doorashada xubnaha la dhalilayana la soo bedelo. qodobka 3 waa jadwalka doorashadu inuu noqdo 120 cisho gudahood senatarka u horeeya la doorto ka hor bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa ayadoo Ramadaan kadibna laga dhigo doorashada xubnaha golaha shacabka iyo in madasha saxiixa heshiiska ay goobjoogayaal ka noqdaan beesha caalamka bulshada rayidka iyo midowga musharaxiinta xubno ka socda laakiin saxiixa ay leeyihiin xubnihii saxiixa heshiiska uu meel mariyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in marka la eego 9 qodob ee madasha ku cusub 5 shuruudood ee Puntland iyo Jubbaland iyo 4 fiilo Soomaaliya iyo maamulada la safan ay ka dhigan tahay xaajo cakiran oo aan wali si wanaagsan ugu bixin. durba walwal iyo walaac ayaa laga muujinayaa in meelaha la kala joogo ay sababi karaan in kulanku natiijo la'aan ka soo baxdo kulan dambana la isugu yimaado dhammaadka bisha Abriil ee nagu soo fool leh waana haddii uusan imaan ayay leeyihiin falanqeeyaashu tanaasul iyo cadaadis riixa oo ka yimaada Yamamoto safiirka Mareykanka James Wan ergeyga gaarka ee qaramada midoobay iyo gabadha cusub ee dhawaan la wareegtay safiirnimadii uu baneeyay ambassadorkii hadalka cadda ee Ben Fender ee wakiilka ka ahaa UK muddaxileedkiisii ugu dambeeyayna hogaamiyaasha Soomaalida xasuusiyay in danahooda gaarka iyo kuwa qabiilaysan ay tahay inay ka horumariyaan danta guud.